qaar ka mid ah halkoorka dhalinyarada iyo aqoonyahanka Soomaaliland ayaa dhawaan halkan oo ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ka dhawaaqay barnaamij ay ugu magac dareen baaq shacab kaas oo ay sheegeen inay kaga hadlayaan inay dhaliilsan yihiin Soomaaliland sida wax loo wado iyo waliba sidoo kale sida xukuumadda Soomaaliland ee hadda jirta ay wax u wado. Kobaca horumarka iyo guulaha uu dalgaado waxaa saliya asaas u ah dhalinyarada. Soomaalilandna waxay ka mid tahay meelaha dhalinyaradu ay ka tahay 75%. Haddaba haldoor aqoonyahan iyo dhalinyaro qaarkood magac weyn ku leh Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay waxay ugu yeedheen baaq shacab. Waa guux dhalinyaro oo aan lagu baraarugsanayn waayeel iyo xukuumadba saameyntiisana leh haddii aan loo dhug yeelan. Inkastoo Soomaaliland caga adag ku taagan tahay, haddana ruxunka ay girgirada hayaan haldoorka dhalinyarada u badani waa mid wiiqi kara rukunada adag ay ku taagan tahay Soomaaliland. Dhalinyarada kasoo kala jeeda 6 gobol ee Soomaaliland waxay sheegeen inay saluug weyn ka qabaan siday Soomaaliland wax u socdaan iyo guud ahaan maamulka xukuumadda. Ma jiro wax war iyo warbixina oo xukuumaddu si guud uga midaysan tahay kana soo saartay arrintan la xidhiidha baaq shacab ee dhalinyarada. Marka laga yimaado shakhsiyaad ay ka mid yihiin wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xilalka haya xukuumadda oo si gooni gooniya ugu jawaabay dhalinyarada baaq shacab, waxaan baryahan aragnaa oo inagu batay ayaamahan dambe dhalinyaro meel allaale iyo meel ay ku soo koreen iyo meel ay ku noolaan jireen anigu aan garan waayey oo meel walba la taagan Soomaaliland maxaa u kordhay 19 sannadood shalaxlayo qura maxaa u kordhay Soomaaliland kale intaan la gaarin qofkii joogay oo in badan oo halka joogta ay ka mid tahay 19-kii iyo 29-kii iyo 39-kii iyo 49-kii iyo 59-kii iyo 69-kii dadkii intaa joogay way garanayaan waxa kordhay. Lagama jawaabi kari maayo maxaa kordhay imaanlidaada kordhu ma la oran karayaa dee wax kale isaga adaa imaanlidi ku kordhay dadku way garanayaan waxa kordhay. Soomaaliland maxay qabsatay wallahi saan uga naxay inaanan ka nixin qofka bini aadanka horta Soomaaliland taba iska dayo qoyska ugu intaa wax ma qabsaday qoyskaagu intaa wax ma qabsaday inagoo dee ay ummadda Soomaaliyeed ay walaaladay yihiin dee haddana kala dal baynu leeyahay bal Soomaalida aad Soomaaliland aad ku cabirayso eed leedahay xaggay gaadhay halkay joogaan Soomaaliland u malayn maayo 5 Soomaaliyeed inay meel dhaata jirto u malayn maayo. Halkan waxaan rabaa inaan taqaana information ka bixiyo ama uga hambalyeeyo baaq shacab iyagoo soo jeediyay fikrad cusub oo ku cusbeen dhalinyarada Soomaaliland waayo jiil kastaba inay mataqaanaa keenaan wax idea cusub. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa horumarkay u bilaabeen iyo waddada ay u qaadeen guusha, waayo dhalinyar kastaba waxay leeyihiin dad gobaabiya, dad kastaba haddii ay lahayn dad horumar oo lagu daydo waxba ma soconayaan. Waayo dadalkan Soomaaliland dad baa naftooda u waayey, dad baa mataqaanaa muxuu ahaa dee gobonimo u soo dhaliyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mataqaanaa gobonimo weeye wax la sugayay waa iftiin ka soo muuqday waaye muxuu ahaa gobollada Muradajeex gaar ahaan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan dhihi lahaa horay u socda oo halkiina ka sii wada dadaalka, waayo markaad wada qaadaan wadadaas wax idinka leexiya waaye maysaan. Nimada waxaynu ka sugaynaa bal inta saxay loo qabsoontana inay sheegaan wixii dhaliilay loo leenaa sheegaan iyagoo bilaat ruxaala isaxsayn inaan fikirkooda cabbiraa wax isaxsayn qof anu bartan ka soo jeedinayna dhalinyarada baa shacab annaga taageersana haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa gaar ahaan caasimadda. Baaq shacab aad baan uga soo horjeedaa anu, waayo wax xaqiiqo ahoy dowladda ku dhaliilanayo leeyihiin waxaasay dowladdu ka leexatay ma jiraan. Dowladduna iyada mandate haysataa waddanka loo doortay, baarlamaan baa jira, golo wasiiraa jira, golo deegaano lasoo doortaa jira, way qaldan yihiin dowladduna haqa qabataan leenahay hala xidho gebigoodaba. Xukuumaddan waxaan ugu baaqanaa runtii waxaan aaminsanahay anigu siyaasad ahaan ina xukuumadda dhaliisheedii ay tahay ta halkaa maanta baaq shacab ka keentay. Xukuumaddan haatan joogtaana in aad loo dhaliilayo oo taasi ay kaliftay in baaq shacab meesha ay dadkaas ay ku dhawaaqaanay dhahdaan. Waxaa xusid mudan inay dhalinyaradani taageero ka heleen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu qoraal u dhowaan soo saaray ku taageeray dhalinyarada baaq shacab. Su-aasha isweydiintale waxay tahay haddii xukuumaddu aanay wax wara ka soo saarin arrinta baaq shacab ee dhalinyaradan sidee ayuu xaalku isku bedeli doonaa? Liban Cismaan Cali, Telefishinka Aerial, Hargeysa.